hadaba marka haddii aan fiirino conductionkaas asaga aan ka hadlayno wuxuu ku shaqeeyaa time buu ku shaqeeyaa timeka uu ku shaqeeya muxuu yahay marka timeka uu ku shaqeeya waxa waaye haddii timeka loogu talagalay conductionkaaga inuu ka yimaado s a noteka ee yimaada ilaa iyo barkinches fiberska yimaada waxay ku qaadataa daqiiqada u dhexeeya 0.2 second ama 120 millisecond ilaa iyo waxay ku qaadataa 200 millisecond ama 0.20 ama 0.20 second bay ku qaadataa haddaba marka conductionkaas caadiga haddii intaas uu kasoo hormara hadhow maaragtay muxuu ahaa tii wuxuu noqon karaa conduction soo hormaray hadduu ka dabamarana conduction maaragtay muxuu ahaa dabamaray oo delay sameeyay buu noqon karaa taasi ma raba inaan hor usii galo sababtoo waxaan ka hadli doonaa waqtiga conductionada iyo ciladahooda ulaga balse marka ugu horeysa wadnaha maadaama aan ku tilmaamnay inuu leeyahay baysmaykara badan waa maxay marka farqiga u dhexeeya farqiga u dhexeeya waa maxay baysmaykarada kale oo idil waxay waqtiga nasashada way nastaan balse s a noteka isagu nasasho ma galo oo wuxuu sii wataa debrolization ayuu sii wataa taasaa waxaa keenaysa marka inuu mar walba isagu yahay aktif ama midka ugu awoodda badan ee garaaca wadnaha mar walba ku hormara kuwa kalena way sugaan laakiin marar qaarkood waxaa dhici karta in ay timaado cillado taasoo maaragtay muxuu ahaa ay kala amar qaadan waayeen baysmaykarada kadibna ay isla garaacaan iyagoo dhowr ah taasna ay kalifi karto waxa loo yaqaano inay timaado arithmia ama waxyaabo lamid oo kale inay timaado haddaba saas daraaddeed marka balse maxay tahay marka anigu farqiga aan ku kala fahmi karo ma waxaan ku kala fahmi karaa oo keliya conductionkaasi meesha uu ka bilowday keliya ma inaan aqaano s a noteka inaan aqaano a v noteka iyo barkinges fiversyada iyo maaragtay muxuu ah bundle officeka balse waxyaabaha kale aan ku kala fahmi karaa waxay tahay q r s complexka waayo q r s complexka waxay ka hadashaa badanaa inay ii tilmaamto xitaa basemakerkaas meesha laga helo waayo waxaan naqaanaa wadnaha in loo kala qaybiyo marka laga eego macnaha qaybta kore iyo qaybta hoose qaybta kore oo loo yaqaano sobra ventricular area iyo qaybta loo yaqaano ventricolka haddii basemakerkaaga uu degan yahay ama basemakerka samaynaya garaaca wadnahaaga haddii laga helo inta maaragtay muxuu ah atriyamyada dhexdooda taasi waxay kalifaysaa inay kuu samaysanto q r s complex taasoo ah neero oo ah sbacekeeda mid uu aada u yaryahay haddii laakiin uu basemakerka garaaca wadnahaaga sameeyey uu degan yahay eriyada ama dhinacyada ventricalada uu degan yahay taasi waxay kalifaysaa in q r s complexkaada uu waynoo laakiin iska jir mararka qaarkood waxaa jiri karaa in basemakerkaaga uu ka bilowdo s a noteka saas daraaddeedna aad heshid white q r s complex khaasatan marka ay jirto ciladaha loo yaqaano right bundle branch block iyo left bundle branch block iyagu basemakerka wuxuu degan yahay atriumka eriyada ayuu degan yahay oo wuxuu noqon karaaba s a note balse waxay dhali karaan q r s complex oo iyadana wide ah marka ugu horreysa waa inaan naqaanaa calibrationka waxaa laga rabaa waa waxa uu ku bilaabanayo sidaad ka arkaysaan shaashadda e c g walba oo la sawiro taasi macnaheedu wuxuu yahay dherer wuxuu gaaraa ilaa iyo 10 millimeter buu gaaraa ballacna wuxuu gaaraa 5 millimeter buu gaaraa haddii aan ku sharaxayna qaabka warqadda e c g ga oo kale wuxuu gaaraa ilaa iyo 10 small square buu kor ahaan noqdaa halka ballac ahaan uu noqdo 5 small square haddii si kale aan u dhigno xitaa wuxuu noqon karaa 2 big square buu noqon karaa oo ah qaybaha maaragtay muxuu ah kore halka ballac uu kaga noqon karo 1 big square uu ka noqon karo saas daraaddeed marka midda kale waa inaan aqoon u leeyahay mashiinkaygu e c g ga xawaaraha uu ku socdo waayo haddii aan dhahno kale mashiinka marka la soo iibsanayo waxaa loogu talagalay in lagu brogram gareeyo calibrationkaas iyo velocityga velocityga ama xawaaraha e c g uu ku socdo waxaa laga rabaa waa 5 iyo 20 millimeter per second inu socdo haddaba marka e c g gaagu ay iswaafaqsan yihiin 5 iyo 20 millimeter per second iyo ay iswaafaqsan yihiin calibrationka saxda ah markaas kadib ayaan bilaabi karaa waxaa loo yaqaano how to interpret ama habka aan anigu interpretation u samaynayo laakiin intaanan interpretationka wada gelin marka ugu horreysa waa inaan sharaxnaa mid walba waxa uu ka samaysan yahay tusaale ahaan bda qda q r s complexka b r intervalka maxay ka tarjumaan bdu waxay ka tarjuntaa sida aad ku arkaysaan shaashadda bdu waxay ka tarjuntaa atrial depolarization ama waqtiga conductionka uu ku faafayo atriumyada saas daraaddeed marka
وحانا كده جرا قيبتا contraction كبا كجرا أكسونو إن بي ويفتا لودا هني هاي إن اللي هذا هاي عبر صحة عبر كلا جرب وام هاي ماشى يكب اللغات إن بي ويفتا ماشى يكون ما هو ما هاي إن يكب هذا تو ما رتي إن two small square يو إلا يو three small square وح كبدا نعات ما لنا ربع إن يكير عنتو لبا small square ما لنا ربع إن يكب هذا تو three small square ومعنى هذا هو يعني بل عيدا يدر كذا أنت روح على جربا إن يهاتو متو الحياة لبا مليمتر إلا يصدح مليمتر بلوجا بهاي إن يهاتو بي ويفتا وحقو صهرة مركا بي ويفتو وحي كترجمتا arterial depolarization أي كترجمتا ساستراتيجية مركا وحقو حيجا مركا إن بي آر إنتربال كا بي آر إنتربال كا إن هالمن هذا الكلام جرو بي ويفتا قيب طوقه الرئيس وحا إسكالة رايت أتريم كا إسكالة هدي لو قيب شو لبا لو كلا قيب شو قيب طلبات إيه بي ويفتا وحا إسكالة لفتا أتريم كا إسكالة وهي تاسهل لو دنبو حينو شرح دونتا إلا ده كجيرا أتريم كا بدحدا يا أتريم كا ميدكتا إلا ده كجيرا مركا مبارانينو مرو البا وحان كفيرين دوننا بي ويفيا دا إيو قيبية وحاكلو جيرا إن أي جلتو واحد لو يقانو BR interval هذا بوام حي BR interval BR interval و time كا conduction كا أو كبلابنا يو SA node كا أو كو مر يو AV كا كده جد بيو كتجيه مروه bundle of his كده كوسي صعنة يو أو كتجيه مروه left bundle كا right إلا أو كجارو Purkinje's fibers كا conduction كا صوب بلاو ده وطلاس إلا جار Purkinje's fibers كا taasi marka waxay dhalaysaa marka inay ku qaadato time u dhaxeeya ever dibir 12 second ilaa iyo ever dibir 20 second lay ku qaadato time gas ayada ee uu conduction ka kaga imaanayo s node ka ee uu ku gaarayo en oo ah en barking spikes ka ka hor intaan la sameeynin contraction ka waa waqtiga uu depolarization ku faafay hadaw marka br interval ka intaas leeg hadii mararka qaar kood waxa laga yaabaa buugaag marka arinaysan in ay idinku sharaxaan qaab millisecond ah taasi marka waxay u dhigantaa BR interval ka wuxuu u dhaxeeyaa time ah 120 millisecond ilaa iyo 200 millisecond buu u dhaxeeyaa hadaba marka shuruudaha laga rabo marka muxuu yahay waa su'aasha badana marka waxa laga rabo BR interval ku waa inuu ahaado isoelectrical line waa waa maxay waa inuu ku socdaa line ka toosan waa inuu ku socdaa way jirtaa mararka qaar kood ee uu line ka hoos mari karo qasatan taas waan gaari doonaa waayo midalan marka ay jirto pericarditis marka ay jirto waxaan dhici kara in BR interval ka ay hoos kaga dhacdo wax yar ma aragtay line ka isoelectrical line ka sadaradeed waxa kale oo jira marka in ay QRS complex ku hadaba QRS complex ku ma ay ka tarjunta QRS complex ku wax kale kama tarjunto waxay ka tarjunta ventricular depolarization oksono QRS complex kama tarjunto ventricular repolarization balse waxay ka tarjunta ventricular depolarization says that it marka waayo waxay noo tilmaanta iyadu depolarization ka meelaha uu socdo iyo bay noo tilmaanta waxaan noo soo haray marka ST segment iska